قولي وحال إذا قرقود بيكون معتم كوفك ما شاء الله ربا إيه يكون ما دام جي ديو قصة ديو إيه كوفك قربيد واجب وادون في عن وادات ما أنت سمعان لي فدك دم بيسا رالي قلم بحدا كعما فرن سما نير جينا سود واد ولا ليال أي قبل يري عف ما دالي نبل غلا وحاتة وتنا اللي كده وينا لاي أرتو دنك فوتبول كواي صلاح قال يوم مد بالشدة لقيش قيني qaladaad niman dhalinyaro sameeyay ahayd taan waxaan u maleynayaa in ka shacabi aan gobolka banaadir waxaan ka bixinaynaa raali gelin dhibaatooyinka gaartay walaalaheen koonfur galbeed oo aniga baan reer koonfur galbeed ka tirsanahay oo technically aan deganahay waxaan leenahay in qaladka dhacay qalad lagu ma saxo dadkuna de Soomaali gacmaha si hoos in loo xeerin rajaynina ee raali gelin laga bixiyo shacabka Soomaalida ka dhiibay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha lafta garan iyo inta maamulaba inay ku qancaan dhibaatooyinka dibka gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed waa waxaan la filayn raali gelin baan ka dhiibayna buuxda reer koonfur galbeed waa gob waa dun fiican waa dad maanta Soomaalinimadu ku dambeysa dhibaatada loo geystay dadku hadalka xun lama rabo in wanaaga laga qaataa la rabaa inta wax sameysa ee Soomaalidu dhaqan xumada ka shaqeysa ayaa badan waxaan isleenaa koonfur galbeed maanta waa dad goba jecel walaalahoodii ka degaan ahaan gobolka banaadir inta isleh marka fikirku xun in dib loo dhigaan jecelnahay ee samaha laga qaado waxaan leenahay raali maqdu Soomaa aniga haddii kula hadlayo maalintaas ciyaarta jirta waa joogay een illa isgooyska toofiq ali bursan aan ku laadlay ciyaal weerna bursanaysa marka een dhibaatada meesha ka dhacday ee qaybka ahayd dhibaatada meesha ka dhacday ee qaybka ahayd ila mana ahan in wax koonfur galbeed loogu dan lahay ama loo taarkisanay inay ila mahan mid kale waxa qaladka ugu weyn saara aniga tiim protocolka garoonka oo ciyaartii markii ay dhamaatay isla markii tiimka in la soo wado taageerada dhexda lagu soo wado qalada ahayd in mudal sax ka bacay markay taageerayaasha wadada banayaan sida dhici jirtay walbo masaska uu bixi jireen in muddo ka bacdi la soo deeyay in taageerayaashu wali wadada maraya in baska ciyaartooda oo la soo diray qalada ahayd ku saxnaayeen markii go'aanka ku dhaxeen wallaahi taas waa laga ficnaay in mas'uuliyiin ay u tageen oo gudoomiyaha gobolka oo kamidiyaha taliyaha suugada ee kamidda wasaaradda sportska oo kamidiyaha xiriirka si walba loola hadlay marka waxa moodaa in xoogaa arinta ka badbaadis lagu daro inay joogaan ahayd oo dhibaatadoodu waa dib waa dhaca laakiin waa laga dhaqmaa in loo ballan qaado caafimaadkooda amnigooda mar dambe la dayici doonin wixii dhacna laga xun yahay mas'uuliyiinta ku xuntahay shacabka ku xun yihiin marka waxay leedahay inay koonfur galbeed ka joogaan laakiin waxaa Soomaali hore waxay ugu maamada qoolay waxaa leedahay qorqood bii ku macabso koonfur galbeed ma shaqada hore ee waxay ku imaadaba jiid iyo qasab iyo xiriirka go'aan u yaalo goolhaya nationalka matalay inuusan ciyaari karin ee muddo intaas ay ku murmaayeen oo ciyaarii markay maalintii bilaaban rabeen maalintii ka dambeysay imaadeen marka hore koonfur galbeed waxay ku imaaday sijiid marka inay baxdo ma wanaagsanin haddii baxdana waxaa leenahay walaalaheen waxaa waa dhib ku dhac waa ku xunahay mid aan isla qabnana ma ahan wixii gaarana waxaa leenahay intii ku dhaacmad ilaahay ha u booga dhayo aanay haddii ku saxayno ma arka marna taas taageeri iyo heli maayo inay baxaan laakiin cabasho qofka Soomaaliga hadduu qabo qofka uu ka qaban qof kale Soomaali ay tahay waa inuu cabashada uu qabo oo soo bandhigo xal loo ogolaado midda kale aniga istaadiyo dadka degan adirska aan ka adiris ahaan xaafadaana u deganaa maalinta cayaaraha ka socdaan xilliga cayaaraha lagu soo kala baxo hal saac oo kamid bannaanka lama rugeero ilaa xaafadaha ilaa laamiga intaba dhagaxa socda koonfur galbeedna cayaari ma ihin galabta cayaaree galabis cayaaree marka waxaan dhihi karaa dhagaxaas waa cayaal weero waa diyaal kuroyahay cayaartooyga gooni uma quseeyo qofka shacab oo cayaarta soo daawado ku dhacay qofka ciyaaraha ku dhacay ciyaartoyga iyadaaba la dhihi karaaba amni haysatay oo waa la waardiyeeyay dadka shacabka oo taageerayaasha ayaasha qaar dhaawacana jira iyo qaar jajaban hadda xafadooda jiifa qof hadda maanta ay u raacdaan aysan jirin ayagaaba la yidhi caafimaad alle ni bal qaada wixii aad tabateen alle ka daaweyna in la cusriyeeyay maxaa ka jira ma wax cusriyeey la ma jiraan ciyaarta muhiimadeeda kubadda waxaa loogu talagalay in la isugu yimaado dadka ciyaartoyga ugu muhiimsan lagala baxo in qabiil aan loo ciyaarayo in maadiyaal ku rooya qabiil aan la isu riixay meesha ma taalo laakiin taageerayaalka waa markii aan fiiriso qaybo badan oo kamid a macnaha waxay u qaateen in ka maamul goboleed ahaan ay isku difaacayaan wallaahi wax weyn maaha walaalka asigana waa ku raali garan karaa adina waa raali garan kartaa hadda raali garayno koonfur galbeed waa walaalaheen waa dhalinyaro soomaaliyeed macnaha hadda soomaali cayna naguma aha ammaanay nagu tahayna walaalaheen daaweyn ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah
وغشو بأي دهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس